وغرين إلهي باكم هاتسن نمعوين كلا دوانين السيي نلاش أو ظروف بدن أو يعقبات بدن ليه ينوفذ ذيي إلهي مرول بين إنه ما حد نقلنا واجبة مرة بعد كا وعن شاء الله هاي ما أنت وحن هلك أنمي إن إنه ساكر ميرنا مشروع عم بيحدين كوين هل كان لقاس سمين يو إيه أي مال جلسي دولة الإمارات كعربته إن عنو هل كم مرة يعنو حقوق قالوا إنه قلنا يسوق جب جب وسلا عينو عرقنا كدو مشروع عن رنتي وحن شعلة إن إنه مهد عرنا وجوهرين دولة الإمارات كا ولا لها إنه هاي صاحب كان هاي إيه مشروع عن مال جلي مرة بعد كا شركة دي مشروع عن فلين يسي oo khubaradeedina la joogto ayaa iyagana aan u mahadcelinaynaa mashruucan shirkadda qandaraaska qaadatay marka laga tago waxa iyadana dhinac kala socda oo dawladdu ay laba dhinac ka ilaalinaysa xukuumadda Soomaaliland iyo dawladda Imaaraadku khubaro madax bannaan oo mashruuca tayadiisa eegaysa mashruucana waa in dad maamula oo kormeera oo eega halkay marayaan baa loo sameeyaa وكبر كم راح بنا شركة دوتا تاسنا إن جانا إنجنير هاي نو شو أو يمادا إيه جانا إنجنير رو أيا دولة الإمارات كأو إلى النية دولة الإمارات كعرب تو حكمة الدولة هي صاحب كان هاي شمال الآن كعوية مشاريع بدن مستقبل كان قوة بدن إن جا عوينية وحا قرشها كتيرة صد دام كان مركل دميين لبض لبكر الله ديسو oo laga dhisi doono meelaha ku haboon meelaha la sahamiyay oo la qorsheeyay meel ay ka mid tahay duuleedka magaalada Laascaanood meelina ay tahay meelaha deegaanka Berbera ee riyooyinkan dooxyadu ku soo dhacaan dhaamkan wax badan bayna tari doonaan waxaynu biyo inoo qabanayaa dhibaatada in haysatay abaaraha maanta waxa weeye ilaahay dee roob buu ina siiyaa laba waqti fara badan biyo xoog laba badiina gala waxaanu mujtamaacan ka faa'iideysan karin muddada aynu jiray muxuu ahaayay biyaha soconaya ummada horumarka taqaana ama farsamada iyo xirfadaha taqaana way inala yaabtaa marka yimaadaan silacaya baayaalka iyo haraadka aynu ku noolay iyo biyaha ina dhaafa dad inaga biyo yar ayaa inaga beera wanaagsan oo inaga tacabadan waxaanu u baahanahay ummad ahaan inuu horumarno inuu aqligeen iyo kordhino inaynu xirfadaheena kordhino inaynu qorsho abaaraha aynu kaga baxno u samaysano oo sanad walba calaacal iyo cabatin iyo baryo dee aynan ku noolaan annagu waxaanu xukuumadahan xoog saaraynaa inaanu dalkan qorsho u samayno oo ah abaarahana maanta wixii ummadda la tari karo ee caawimo iyo gurma deg dega in la siiyo dhinac kalena in qorsho lagaga samato baxo biyo la'aanta aynu diyaarsano qorshahaas waxay ku jirtaa qorshaha shanta sano ee qarankan waa mashaariicda ugu waaweyn biyo xireenno in la sameeyo iyo ceelal dhaadheer biyo xireennadu ceelasha way ka faa'iido badan yihiin way kharash badan yihiin waxaynu u baahanahay cid aynu kula ciirano oo ina maalgelisa mashaariicda sanduuqa horumarinta Soomaaliland iyo mashaariicda wadamada saaxiibka aynu haya carbeed waxaanu maanta kula ciirsanaynaa inay naga caawiyaan dhaamamka dalalka xukuumadda Axmed Siinaayo waxay xoog saartay wadamada carbeed inay saaxiib aynu ka helo carab waxay inooga iman jiray intii aan xukuumadani talada haanaydin niman shimbiro doonaya ugaadho meelaha soo mara ayaa inooga iman jiray ama iskuulo yaryar inoo maalgeliya waxaynu u baahanahay relief uma baahnin waxaynu u baahanahay dib u dhis baynu maanta u baahanahay iyo ka hortag aafooyinka waxaanu aaminsanahay inaan wax weyn ka bedelay xiriirka dowladaha carbeed maanta intii xukuumadani jirtay mashaariicda laynoo qabtay maynaan qabsan karin been maaha been iskuma maaweelin karo awooddeennu way kooban tahay si kastoo dakhliga aanu kordhino waxaanu nahay ummad wixeedu aanu af iyo gacan dhaafi karin marka waxaa ka mid ah dalka Kuwait wuxuu ka filiyey 15 milyan oo deeqa buu ina siiyey maanta waa ka garoonkeeni garoon caalami ah garoonada geeska afrika kuwa maanta ugu muxuu ahaayey ugu haybada wanaagsan buu ka mid yahay waxay inaga maqan maanta terminal wanaagsan oo weyn iyo halkaas inuu kala sii kordho dishalay halkaa maynaan joogin diyaaraduhu maanta ninka ka soo duulaa caawa ka soo duulaa London
wuxuu subaxii ka quraacday gurigiisa. May jiri jirin sidaas. Waxaa lagu soo baayaali jiray muxuu ahaa ama berberee laga degi jiray ama waxa laga degi jiray Jabuuti casarka halka la yiman jiray. Waxaa keenay horumarkaas. Haddaan xoolaha laynagu caawin oo aynaan gelin oo qorshe aynaan u samayn oo la barye tegin maynaan helin. Waxaa ka mid ah iskuulka maanta weyna ay taamka isagana 12 milyan ku baxeen yaa ka mid ah ee xirfadda iyo farsamada iyo beeraha intaba abuuray. Waa u mahadnaqaynaa dowladda Kuwait aynu walaalanahay, dowladda Imaaraadkuna waa la mid. Mashruucan 9 milyan baa ku baxay aynu hadda joogno ku baxaya. Kuwa kalena mid walba intaasaa ku baxaya. Waa lacag weyn marka laysu geeyo. Sidoo kale masalkii ee xoolaheena lagu qalayay xoolo noolun baynu qaadnaa oo ku sii dhibaatooda badda. Waxaa maanta isna gebogabo magaalada Berbere kaga dhow dowladda Imaaraadku inoo dhistay mashruuc kaa la mid ah oo isaguna ilaa 3 milyan ku kacaya. Waxaas oo dhammi wax saaxiibtinimo iyo hilo baynu ku keennay. Waxaanu rabnaa anagu dalka inaanu saaxiibo u abuurno. Siyaasadda iyadu waxa weeye in saaxiibo badan Soomaaliland yeelato oo caawiya oo dhaqaalaha ka taageera oo siyaasadda ka taageera. Nin waliba intuu jaal leeyahay ayuunbuu muxuu ahaayey ayuu xoog yeeshaa. Saaxiibadeennii hore annaga siyaasadeedu waxa weeye saaxiibadaynu hore u lahayna waa ku mintidaynaa, waa ku fara adeygaynaa, qubi mayno. Hadday tahay midowga Yurub, dalka Ingiriiska, muxuu ahaayey waddamada igad ee saaxiibadeen Jabuuti, Ethiopia, waddamadaasoo dhan saaxiibtinimadooda waa adkaynaynaa, kuwa kalena waa soo kordhaynaa. Saaxiibada inagaa la wada saaxiiba, inala danaheen iyo danta guuda ummadda ayaanu annagu xoog saarayna oo muqadim cid walba ka ah wax walba ka ah. Marka labaadna danaha saaxiibadeedna waynu ilaalinaynaa. Dunidu way isku danaysataa. Dunidu dantu dhinac qura kama socoto. Tulliimada iyo wanaaguna dhinac kama socdo. Waa in kooban intay ka socon kartaa. Annagu mabda aanu aaminsanay iyo xeeladda iyo xirfadda siyaasadeed aanu aaminsanay ee madaxweyne Sinaayo uu wadaa wataa. Isagoo wasiira buu ku soo waday sidaa oo maanta Berbere ku dhisay. oo waxa Berbere la dugsanayo uu meel mariyey. Maantana dalkan waa ka madaxweyne. Waxa weeye xikmad Ingiriisiya waxay tahay scratch my back, I'll scratch yours. Dhabarka iyo xoq aniguna aan kuu xoqo. Halkudhigaasi wuxuu daaran yahay waa isku danaysi iyo wax isweydaarasho. Dantu ku dhinac qura kama socoto. Innagana waa inaynu danaysanaa oo wax aynu danaha ummaddeenna iyo qarankeenna aynu ka helaa. iyagana waa inaynu saaxiibadeen danayna weydiisanayaan. Itoobiya danaynagu qabtaa, inana danaynu ku qabnaa. Dantu dhinac qura kama socoto. Dalka Imaaraadka danaynu ku qabnaa, danayna waa ka doonaynaa, iyagana danay doonayaan. Waxa weeye ragga maanta ka soo horjeeda horumarka, maalgashiga, saaxiibada cusub, aragti ahaan iyo mabda ahaan baanu soo kala horjeednaa. Iyana waxay doonayaan inay didiyaan wixii dalkan aanu usoo shukaamaynay. Annaguna waxaan doonaynaa aanu saaxiibo badan keenno soo halawaday deeq allaa ku afadoo tamaawleen. Waxaanu dalkan u dhignay siyaasad saaxiibo lagu kasbo ayaanu wadnaa. Dabinno ayaanu danta guuda qaranka u dhigaynaa. Dabinnadaanu u dhigayno sakaara ku soo xirayn mayno. Maalgashadayaal, saaxiibo siyaasadeed ayaanu soo dabaynaa oo dalka dantan u soo dabaynaa. Dabin maroodi baanu dhigaynaa. Maroodiyaashu ku soo dhacaan dalalka dhaqaalaha leh, kuwa xoogga leh, kuwa aynu curfiga iyo caadada wadaagno, kuwa aynu deriska nahay, kuwa aynu aragtiyaha siyaasadeed meelaha qaar ka waxa weeye mabdi'iyan ayaan siyaasiyan baanu kala aragti duwanahay. annaga siyaasadeedu waxa weeye in dalkan saaxiibo aanu keenno, meel geliya, kaas aynu kasbanno, iyagana dana siino. Qarin mayno, danaanu siinaynaa, haa. Waxa weeye laakiin waxaan leenahay muqaabila masaalix, dana kale aanu weydaarinaynaa. Waxa weeyaan taariikhda ummaddan iyo inta caqliga fayo baa ka markhaati noo markhaati furi doonta labadayada qolo ka tumaati iyo tilmaan iyo talo fiican. Waxaanu leenahay dalka Imaaraadka u mahadnaqaynaa, hadda ceelal bay ina siiyeen, aanu dhowaan qodi doono oo ceelal dhaadheera oo muxuu ahaayey qaarkood ilaa 450 mitir la qodi doono ayaa hadda dowladda Imaaraadku ina siisa. Ka ugu horreeya waxaanu ka doonaynaa haddii eebba idmo magaalada Baligubadli, waxaa ka mid a magaalada la yidhaahdo muxuu ahaayey Dharkeengeeye. Dhulkaas oo dhan waa ceelal u baahan ilaa 450 mitir in la qodo. Waxa weeyaan dalka Kuweydna waa la mid. Sacuudiga waxaanu doonaynaa xiriirkiisa kulna iyo dalka Qatarayo waxaanu ku soo ururaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan shaqaalaha halkan ka shaqaynaya ee xirfadda ka bartay. Dee intaasaa faa'iido ugu yar 450 muwaadin baa maanta sanad ka shaqeeya halkaa
ومشاهر ينول وحاضرة وفائدة وغير مشاريع ذولي حرفة يا أقوانا ويكبراني وكيبك إنجلير كورمي إني مشاريع بدن أي بريتو أي محوة هاي كشقين دوانا لكوان لميرا دي حقال بان هايانوك مركي أنديس إني رنويغا لباها ديورة هم غرونك إقال وحا إنو يمي خوارو ولكن ودا أسفل بلانا ما ينان سمين وحاوغوه ريي غرونك عاسمة تاينو كسمين وحا كانت إن مغالوين كيني ما أنت أسفل بلانا ودوينا عينو سمين ورشيدها هاي نكود يرون دلن يرى دي كتها وبرانتي أيا ما أنت كوضا شقينيسا شغالين حرفة دو بهاي ما أنت وحنو حوشينينا وحنو ليري جنينا دول كان لبيرو حولي واكوين أقب حيا وين الحوالا سعة سريسا وحي سود دوغا ودغنا وسيدو هرك بدلا وين البيرة تبعنا بورها سا وحلا قب بيرة يمني إنا قمنا دول ونكسني إنا قدر حن هدانا بيرة هاي بورها يوحك بيرة وحرفة يا أقون بني آدم كوكوما دا شوو قف ولي سوغو قاون او ان قون مدن بودشا وتبابر يي مهارد وي رئيس وزارة ودنك ايتوبيا وا ام حد نقينا مدن حيل مريم دساي كلنكي دويدان لا ييرلني و هو نو بلن قاداي انو نغا عاويو خبرو يا اقون يهانو بيرها ددك مواطنين تا برا او ان توسا هلك روب كو يري هي وها فيعانا كبخي كرا تيادله وحنا بلن قاضي إنه ينقع عاون دهنو خبرة اسمها ينقع عاوية ودوينك ينقع عاوية وهدل ينقع وين ببليشن فرب بدن أقانية شام عدله إنه كردن دهنو بنا بلن قاضي محو هاي دقة وحبرشة ده وسنة كيلو وين إنه بقول كه هلاي إلى الله بكون أو أرضي إنسان كصوص على دبي قدر سنة كيلو ينصينا يبو نا بلن قاضي آد بانو جم هاد نقينا وولا الذين يتشال كيني هري تشالك عصبنا وحنو كشوينا وح يوح كوين آد بومعسنتي